السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا قد رسلا وحاجة تقرن يرو سوشال ميديا يرى دحسو تقرن تاسو أه معناها أرن ما مليكو سابسن مركا أنا قد رسلا وحان لي يعي ما مليون وان كقلدمي معناها وحان كسمي يوردن أما وري سعادو أدو وحول بن كسمي ما مليون حق وحان وشيغا ينان مركو بادي مر لبادي مر سدحادي مر أفرد كل يعي إيقرال نقو إيقرال نقو إيقرال نقو okay family ga macnaha iyadu ay kasoo jeedo ama walaalkeed idinkeed adu gibi family go'dana iyagana soo kala warhaali gelinna sababto ah qofna ma jeelo ina hooyadii ama walaalkii ama qof ku doono waxaaba in la caayo ama wax laga sameeyo waxaan xagga ballan ka qaadaya mar dambe inaan maamulin waraysi ka sameyn ama video ay leedahay meel soo dhigan meeshee dadba ahdo macnaha taas macnaheedu waxaan ka wadaa farahan ka qaadan maamulin marka maamulin adigu la hadlay arkisid cafis iyo musaamax anigu wax dhibaatood igu samaysay ma jirto aniga kaliya taa dhibaato kugu sameeyay aniguna waxaan rabaa maanta inaad ii caafisid qof soomaali oon diinta wadaagno oon wax walba wadaagnana waa tahay marka waxaan ku odhan lahaa iga raali ahow iga raali ahow iga raali ahow boqol jeer okay waxaan rabaa inaan maamuliyo in yar la hadlo macnaha intaasoo ah halka diinta fadlan mar koowaad iyo mar labaad waxaan kaa codsanayaa qof wuxuu sameeyey qof wuxuu yidhi wax la bunbuuniyey waxaas daraaddeed inaad diinta uga baxdid ma fiicno diinta anu kaa mixigo sheekhu kaa mixigo qof diinta kaahiga ma jiro diinta qof walba wuu u siman yihiin dadka aniga i mooday inaan maamuliyu naco halkaa niga sheegay anu maamuliyu ma necbi aniguna markaa comedy ahaanban u samayay videoyaasha ee qof aan nacayo ama qof aan taarget garaynayo waxaas ma jirin maamuliyuna waa hooyadii oo kale macnaha qofku hooyadiidi wax ka sheegana wuu yara xuntaa garanas marka waxaan rajaynayaa message-kan imika aan dirayo ama videogana duubay inuu dadkoo dhan gaadho macnaha maamuliyuun iyo dadka ehelkeed oo dhan inaanan macnaha dhibaato maamuliyuun ku haynin video dambaanan ka samaynaynin okay marka waka maamuliyuun video dambe kama soo samaynayo waxaan isku dayaa inaan raaligelin caadiya anigu macnaha aan la hadlo iyada isla hadallo ee rajaynaya marka aad iyo aad ba umaadsantihiin daawashada videoga daawanaysiin khayr baynu rajaynayaa gebigiinaba